ku xignow badda cas 24 tv taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Soomaaliland gaashaan sare Ismaan Xaashi Daahir ayaa saaka soo gaaray degmada ganacsiyadka Wajale ee gobolka Gebili taliyuhu markii uu soo gaaray degmada Togwajale waxa uu agab kala duwan oo lagaga hortagayo cudurka coronavirus-ka uu ku wareejiyay ciidanka laanta socdaalka ee degmada Togwajale iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada ganacsiyadka Wajale waxaana uu warreen halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay qalabkan kala duwan uu ku wareejiyay maanta ciidanka laanta socdaalka ee degmada Togwajale iyo ciidanka turbataariyadaba taliyaha guud ee ciidanka ashuuraha Soomaaliland Ismaan Xaashi Daahir waxana uu yiri kuladay umada inta leegis dhaafdhaafayso ee mid walba ku ardaya ku kala hubinaya een waxaan maanta korbeer ugu yimiday inaan soo ogaado soo kuur gala xaaladda meesha waxa kala aanu keenay qalabka afka laga xidhinayay xanuunka ilaahay baa ilaaliyay lagu isku ilaalinayay iyadoo qaybti hore aan soo qaaday qaybta kale wasaaradda maaliyadduna soo wado insha Allah waxaan rajaynayaa waxa ku waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa muddada hawsha culusad haysaan waxaan leeyahay sii dardar galiya Allahna nagu asture waxaan leeyahay Allah inagu asturo muddada in ay gudido cayntayna waqtigeeda markay joogtana waa laga wada hadli doonaa dawladda ka wada hadli doonta ciidankana waxaan leeyahay ilaalinta cashuuraha iyo magaraysigaba sidii madaxdeedu ina amartay inaan had iyo habeen ba istaanbay ugu jiro oon heegan buuxa weeyaan geesta kale wax iyaguna ka mahadceliyay agabkan kala duwan oo maanta soo gaarisiiyay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Soomaaliland taliyaha guud ee ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Gebili gaashaanle Cabdirashiid Axmed Xasan iyo maamulaha kastamka degmada ganacsiyadka Wajale mas'uuliyiintan ayaa xusay inuu qalabkan yahay mid ay u baahneen waqtiga xaadirkan maadaama uu degmada Togwajale ku taalo xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ay muddooyinka u dambeeyayba haddaan nahay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland waxaanu ku jirnay heegan buuxa oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu nageliyay iyo guddida baahda caafimaadka ee ka hortaga maxaan ku leeyahay xanuunka ee coronavirus-ka xuduudku wuxuu xulan yahay laakiin amarkii ay bixiyeen guddida caafimaadku ee ahayd in wixii arday Soomaaliland iyo Soomaaliya ku socota la saaciido oo la soo amba bixiyo ayaa loo furay kolle muddo kooban baan furnaan doonaa wixii ka dambeeya sidii buu furnaan doonaa guddida ay u xidhan ilaa muddada kooban ee laatan kacisha hal qof oo gudbi doona ma jiro haddii ilaahay idmo waxa noo yimid maanta taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Soomaaliland kaasi oo noo keenay qalabkii caafimaadka ee lagaga hortagayay xanuunkan ilaahay naguma keenay ilaa hadda wax dhibi xageena ma jiraan halkan waxaan joognaa xuduudkii Wajale horta marka hore xanuunadan ilaahay naga badbaadiyo marka hore waan ka ducaysanay ilaahay naga nabadgeliyo ilaahay baan baryayna marka hore marka labaad xuduudku halkan waa xuduudkii Wajale xuduudku waxaa furan uun dhaqdhaqaaqa ganacsiga qaadka iyo khudaarta waxaas baa imka soo maraya iyo waxyaabaha kale waa xidhan yihiin ciidamada iyo dhammaan waxaan ku boorinayaa inay dadka si fiican ula dhaqmaan ardaydana waa ardaydii halkan ardaydeeni badnayd ee dhammaan jaamacadaha ku maaneed ba halkan maraysa si fiican baan ugu shaqaynaynaa ciidamadana waxaan ku boorinayaa si fiican ula dhaqmaad immigration abdullahi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv degmada ganacsiyadka Wajale